xaafada garsoor ee waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa xalay lagu dilay gabar kasoo baxday masaajid salaadii taraawiixda kadib koox ku hubeysan tuureeyo ayaa la sheegay in gabadhaasi ay kaga mudeen dhuunta waxaana halkaasi kasoo gaaray dhaawac ay u geeriyootay gabadh xalay lagu dilay magaalada gaalkacyo waxaa lagu magacaabi jiray nimco cumar shire waxayna u geeriyootay dhaawac halis oo kasoo gaaray tooray looga muday dhuunta waxayna ku geeriyootay isbitaal ku yaala waqooyiga gaalkacyo kooxdii geysatay falkaasi lagu dilay maxamed nimco ayaa goobta isaga baxsaday dilka kadib ayaa la sheegay in ciidamada booliiska maamulka puntland ay halkaasi baaritaano ka sameeyeen balse lama sheegin cid loo soo qabtay falkaasi lagu dilay nimco